gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka, wasiirka wasaaradda gaadiidka, agaasimaha guud ee Muqdisho Auto Expo Xilmaan Farxiye Muumin waxay wada jir mas'uuliyiintaasi xariga ugu jireen daafurka bandhigga ugu horeeya ee gaadiidka Soomaaliya waxa lagu qabtay magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoona sidoo kale ay halkaas ku sugnayeen ganacsato Soomaaliyeed. Mas'uuliyiin hore dowladda wax ugu soo qabtay bulshada qaybaheeda kala gedisan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn madashaas waxaa ka hadlay Sayid Yasiin Maxamed, agaasimaha guud ee Muqdisho Auto Expo, isla markaana sharaxaad ka bixiyay ujeedka munaasabadan loo soo aasaasay. In Muqdisho laga soo dejiyo baabuur brand new ah, in Muqdisho la keeno wiil walba dhalinyaro ah gaariga uu ku fikir lahaa mustaqbalkiisa inuu hadda uu sii arko, runtii aad ugu soo dhaweeyey maalintaas effective immediately wuxuu qaatay go'aan ah in Muqdisho Auto Expo riyadan aan wadna in maanta la rumeeyo. Ma ahayn beri soo laabta, ma ahayn saadama soo laabta, ma ahayn next week imaada. Waxaad immediately waxay u baahan tihiin maanta inaad bilowdaan hooshiina, aad ka bilowdaan shaqadiina, inaad shatigiina qaadataan, aad ka bilowdaan maantaba inaad raadisaan maxay tahay bandhigaan wax idin kala qabi qaadan lahayn. Mudane Ibraahim waa kaaga mahadcelinaynaa gudoomiye. Ibraahim Cumar mahadal la gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, dhankiisa ayaa sheegay in arrintani ay tahay mid muhiim ah, kuna dhiirigeliya dhalinyarada inay sare u qaadaan hammiga ay leeyihiin, sidoo kalena tilmaamay in ay wadaan qorsho cusub kuna aadan sidii loo sameyn lahaa wadooyin waaweyn oo highway ah. Shacabkii halkaasi ku sugnaa ayaa gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir waxay kaga mahadceliyeen caawimaadii uu fidiyey dhibane Amaal Maxamuud Maxamed oo askari ciidanka dowladda ka tirsan xabad lugta ugu dhuftay, balse markii dambe xaalad caafimaad loogu qaaday dalka dibadiisa, iyadoo gacan ka geystay gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda. ganacsiga markuu qofku rabo inuu ganacsado waxaa daba yaalo laba arrin. Kow, inuu helo information, helo warbixin maxaa loo baahan yahay Soomaaliya, maxaa loogu baahan yahay. Labo, wuxuu u baahan yahay ku dhiirasho. Labada marka uu la yimaado oo sameeyo ficilkii waxaa isbarbar yaallo laba arrin oo ah guul amba guuldarro, khasaaro iyo faa'iido. Khasaaraha ha ka baqin, waa qayb ka mid ah nolosha, waxaa sixi doontaa marka labaad. Dhalinyaradan oo ka mid yahay Duraan iyo Sayid Maxamed waxay ugu yimideen xafiiskayga. Gabar ka mid ah shaqaalaha gobolka Banaadir oo layiraahdo Ayaan ayaa ii keentay oo walahaad macnaha isku xirka. Inta badan dadka noo yimaada waxay nagala hadlaan baahiyo kale, laakiin markii dheer waxaan soo bandhigaynaa ambaan keenaynaa gabaro cusub. Waxay noqotay arrin aad iyo aad ii farxad gelisa oo igu dhiirigelisa inaan caawiyo. Runtii aqoon umaan lahayn, magacooda ma garanin, laakiin waxaan arkaya Soomaali hami leh. Muhiimna tahay in la dhiirigeliyo hamigooda Soomaalinimo. Maanta aniga markuu u yimaado xafiiskiiga yimaado qof Soomaali ah ee wadisto wax yar anaana waxba aan iga dhibeynin, asina wax weyn u ah. Markaan siiyo waxaan dareemayaa macnaha farxad inaan wax weyn qabto, sababtoo ah adduunyada haddii la sii joogo waxaan soo mari doontaa waqti aanan waxba qaba karin. Marka inaan ka shalayno loo baahnaa xilligaas maxaa wax loo qaban waaye. Marka waqtigan ayaan ka faa'iidaysanaynaa, waxaan xoojinaynaa Soomaalinimada iyo midnimada. Waxaa jira qorso rutiya gobolka Banaadir aan jeclahay inaan ka hor dhaco. Waxaan doonaynaa inaan sameyno wax la yiraahdo Ring Road jid wareega. Markii aan kasoo baxo qofku uu kasoo baxo eraborka aadan cadda uu kasoo dego, hortiisa waxaa ka qaadi doona highway kor ayuu marayaa. Taksika ugu horreeya uu ka leexanaya waxa waaye lamba afar. Ninka raba inuu aado Banaadir xagga uu aadayaa, ninka raba inuu aado mukarramo yusidka xagga uu aadayaa, ninka raba meel dhexan intuu soo laabto hoos soo maraya. Marka qorshaha labaad waa qorshe dheer. Runtii waxaana asalna waxaa u ah dowladda uu hogaamiya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Prime Minister Xasan Cali Qeyre. Gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Basmo Caamir Shakeeti ayaa dhankeeda madashaasi ka hadashay. Maalinba maalinta ka dambeyso horumar cusub ayay dhalinyarada u higsanayaan. Taasi waxay tahay dalka markuu dhibaatada ka baxayo waxaa lagu dareemaa dhalinyaradeeda uu istaaga. Dhalinyarada maanta inay u istaageen dalka inuu horumar noqdo ama wuxuu higsanaya ama wuxuu hadda gaaray sababteeda idinkaa iska leh, mahadcelinteeda idinkaa iska leh, annagana kaabiyaashiiniyaa nahay iyo adeegayaashiina. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xildhibaanada qaranka labada aqal, sababtoo ah 20 sharciye baas gareeyeen, waa
dadka kee u baahnaayeen waa baarlamaankii ugu horeeyay 20 sharciin tooxilka hayaan ee baasgareeyaan xilibanad farxiye muumin kana tirsan mudanayaasha golaha shacabka ahna xogahayaha gudiga gaadiidka baarlamaanka tobnaad ee Soomaaliya maadaama gaadiid cusub la keenay dalka waxaan wadnaayay tirasidii loo meel mari lahaa sharciga taraafikada annaga ka baarlamaan ahaan runtii waxba naga saaran waxa naga saaran waxay tahay markaan aragno horumarka ganacsiga horumarka baabuurta iyo horumarada kale oo dhan inaan fududeyno sahlanana shuruucda dalka waxaan gacanta ku hayaa baarlamaanka golaha shacabka waxaan gacanta ku haynaa runtii sharcigii jiradka iyo hay'adihii maamuli lahaa waxa kale oo baablaanka noogu soo jira sharcigii taraafikada oo muhiim u ah maanta runtii ay ahayd in la dhammaystiro maadaama baabuurtan cusub oo qurxoon uu dalkeennu ku soo kordhay kaasna isaga aan ka shaqayn doono inta uusan xirmin baarlamaanka tobanaad lana saxiixi doono wasiir Abdullahi Salaad Omar wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku talaabsatay horumar ballaaran oo aad u weyn Xuseena caalamku inay aaminsan yihiin gawaarida dalka la keenay inay yihiin kuwa la soo isticmaalay hase yeeshee taasi ma ahan yuru wax saxa gaadiidka marka la yiraahdo bandhigan oo kale waxaa qabta wadamada lacagta leh Dubai iyo Toronto Toronto Auto Show waa show aan ah Dubai sidoo kale Soomaaliya lagama filaynin inay qabanayso bandhig sidan oo kale ah wadamo aanan taariikhdeena garanaynin ayaa runtii u heysta inaan istaahilno oo keliya baabuurta la soo isticmaalay in wadankeena la keeno sida aad arkaysiin waxaa yaala baabuurta cusub markii la yiraahdo anaga wasaaradda gaadiidka ahaan waxaan loo keenaa baabuurta taargooyinkooda iyo license-kiyana laga qaataa markii la keenay gaari cusub waa gaari la soo isticmaalay intaas oo sano soo socday laakiin hadda wadankeena waxa lagu iibinayaa gaari aanan waligiis la dhaqaajinno gacanta ugu horeysay ee wadan doonta uu yahay qof Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku nool Faadumo Cabdiqaadir Xasan TV ga Shabeelle Muqdisho